waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinka ugu dambeeyay waxa la xaqiijiyay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto waa guul dadka Soomaaliyeed u soo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arintaas madaxda Suuud oo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan ay noqdaan doorashooyin hufan laga wada tashaday raali laga yahay natiijadeedana qof walba Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo sidaas darteed madaxdu waxay ka digaysaa muddo kororsi maac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqeyso xukuumadda si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaan wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah maxaan ku yiraahdaa dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni xasilooni iyo wada tashi waxaan soo dhaweynaynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh loo baahan yahay xilligiisa yimiday waana soo dhaweynaynaa sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo sida la socotiin madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlanaad in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya ama ha noqdaano dowladda dhexe siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedada in la xoojiyo taasoo ujeedada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogaysto loona diyaargaroobo marxaladda la joogo marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso mar walba waxaa lagu soo celcelinayay sida aad arkayseenba doorasho xor ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso madaxdu waa soo dhaweynaysaa doorasho one man one vote laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa saas ay u dhacaysaa su'aashaas ay isweydiinaysaa weli ma cadda maxaan ku yiraahdaa marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay siyaasiyan inay suuragal tahay dhaqaale ahaan inay suuragal tahay bulsho ahaan inay suuragal tahay bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabay inuu dhexmaro dowladda dhexe iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan marka laga hadlo amniga waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxa uu soo maray heerar kala duwan maanta ma huba inuu jiro amni xoogan oo la isku halleyn karo oo qof kasta oo Soomaaliya u dhihi karo amni la isku halleyn karaa ka jira meel walba waxaa la dhigay dhagax dariiq kasta waa la xiray dowladdu waxaad moodaa inay ku soo aruurayso meelo kooban arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay marka la fiiriyo ciidamada Amisom iyo ciidamada dowladda iyo qalabayntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyay waxaad arkaysaa in waxqabad macno leh uusan jirin ma dhaliilayo ciidamada laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin hannaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guuleystaan iyo ciidamada Amisomba inay ka guuleystaan maxaan ku yiraahdaa cadowga Al-Shabaab mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan
waxaan rabaa wax yar inaan jaleeco waxaan la soconaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada Amazon oo dowladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga geystana dembiyo arintaas waa arin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada Amazon keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada Amazon ciidamada Amazon waxay sameeyeen sacrifice waxay sameeyeen dadaal fara badan waxaan rabnaa inaan sumcadooda lagu ciyaarin la dhaawicin kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaateynin waxaan aaminsanahay ciidamada Amazon iyo ciidamada dawladda iyo ciidamada kale oo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadawga inay ka xoreeyaan sidaas darteed golaha amniga UN-ka African Union waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si degdeg ah looga saaro dalka falalkii ay geysteen lagu xisaabiyo oo sharciga loo keeno waxaan rabaa inaan ugu gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xur ah run waaye maanta in la kaalmeeyo u baahan yihiin laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raali laga yahay dadka Soomaalida inay xur ahaadaan ka soo kabtaan dhaawacii qaranimadooda soo gaaray waxaan maqalnaa mar walba ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka hadla arrimaha Soomaaliya Itoobiya waxaan nahay dal daris ah walaal ah ilaaha ma taqaana daris naga dhigay inaan heshiinaan diyaar u nahay inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay laakiin erayada ra'iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladana kama maqalno waxaan jeclaalahayn in dowladuna ay noo fasirto madaxweynuhu noo fasiro maxaa socda waxaan maqalnaa wax la yiraahdo isdhexgalka geeska Afrika maxaa loo jeedaa waxaan maqalnaa in dekada la bixiyay maxaa loo jeedaa marka wax la bixinayo dawladda waxa la rabaa inay marsiiso process madaxweynaha kama bilaabato waxay ka bilaabaneysaa golaha wasiirada waxay aadaysaa aqalka sare aqalka golaha shacabka aqalka sare kadib ayay ku tagaysaa madaxweynaha inuu dekreto ku soo saaro sovereignty-ga Soomaaliya waa wax qaali ah dadaa u soo dhintay dadaa u soo dhaawacmay xoolaha lagu bixiyay annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyana dhex yaalla taariikh madoobaana dhex taalla haddii ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno aan wada hadalno 2007 noogu dambeysay 2008 noogu dambeysay halkaan dadaa lagu laayay dadaa ku dhinta Soomaaliyeed ciidamada soo duulay waxba la iskama dhihin iskaashiga dhexmaraya Soomaaliya Itoobiya Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama geeska Afrika aan dhexmareynin micnihiisu muxuu yahay waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhexmaraya political ahaan structure-koodu waa inuu isu dhow yahay Eritrea waa dad walaalaheena ah aan jecelnahay xurnimadooda dadka Soomaalida ka soo qayb qaateen aniga idan hor fadhiya muddo aan soo joogay gacan ka geystay maxay ahaato waxyaabaha qaar gacan ka geystay laakiin maalintii ay xurnimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin annagana waxaan rabnaa 4 sano doorasho inay dhacdo maxaana kulmi kara ma ii sheegi kartid waxaana kulmi kara maxay noqon karaan inaan isku darsanno xalaal waxa la quutaa maalin cad heshiis aan ogolnahay in la wada hadlaan ogolnahay in walaal la ahaadaan ogolnahay laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo darisa oon colaado u dhexeey fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaa u baahanna intaas waa inta ku aadan integration-ka iyo ciidamada aan kamidka ahayn Amazon walaalaheena Afrikaanka iyo dowladaha donoriska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshan soo gaarto aad aan ugu mahadcelineyna waxaan aad ugu mahadcelineyna UN-ka iyo African Union laakiin waxaan leenahay mugdiga shacabka Soomaaliyeed waa qabaan wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo arinta integration-ka waxay u baahan tahay banaanka in la soo dhigo
وزارة إثيوبيا هذا وما هالسنة إنه نلوى ذاك وحيابها قار مرة كقار إلى حد لجارسيو إسكودل أنا غنينا هرك إسكودل أنت أنا نغنين وحافي عن أنا والله بدر أنت وهذا هذا ومشاكل كده حدا أنا كهشينه كده بيني أقدمنا وحن ربع أنا أقدبه هنان كدولة نمدا هنان كدولة نمدا سوامالية وحد أكتهين وحو سوامري مراحل كلا دوان وحو مرايا مرحلة حساسة هدان لهيلين political stability هدان لهيلين وضع هذا هدان لهيلين إسفهم الشرع وقت قال له أستيجي هي هذا الدستور قال أو ده ماذا ما هكذا عدوان ده كان يا جقان نقد قاسي يقول الكاس وحكينا عن حسول المدرع وحان حوجنا إنا باهيد الله قبو وضع هذا الربع ولا قال أرماد دور شوينك وحن موجين إن دنا إن إن ديارنا إن لقوا هذا الله عد كسته ومتقن مهم وهذا هذا كان كقاب قادته لون الديار قربه وهذا هذا ونعكسن أوكيني كرهور مر قطب كوجودن بيه وأن ربينا كه الله وقطب كحزب يده ذلك المدرر وحكس عدي اللوسوس عدي 4.5 حزب يده أسباب تلوس مي إنه هنان عصب أو سياسي وضل كانوا نكهر ومركر ومدوا اسكو راعي كرت إنه كانان وقت بدنا اللي بحيي أحزابتا إيا سياسيين تا كقيب غاتا إيا دادك سوماليات بوكوما تسيهين جهدي بدنا اللي بحيي وحان ربنا إن ضل كانوا أقدبو مرحلة لسكو دورتو أراكتي سياسي داد بروغرام سياسي داد أفكارتا سياسي غانا وحكيني سا إن أمد الصومال أيضاً أمدوا من هب قبيلة أي أمدوا ذا هب سياسية وأنا كان مهم كأ وأنا باللوضي مركب وحنا ربنا إن لدي رجليو دذال كاس باللوجة وأنا من سنة إنه حلدوا إنه مشاكل فربضن